إلهي بايدي وجعلنا من الماء كل شيء حيا أفلا يؤمنون إلهي صدق لوحي وأنزلنا من المعثرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا مركا وغور إساء إلهي بان أبري يا دتك إنو إلهي روب قلصو إنو إلهي إرك مدك سي خير قبي وغلصو اللهم أتقنا اللهم أتقنا اللهم أتقنا اللهم أتقنا إلى ربك يوت وكوبهين دتك أجي مساكين تها دنيا دي يو حيوان كيبو كوبهين إلى ربك ونصورابي إنت مركا كي ماتو waa ku raacsanay mudanayaashii hore soo jeemay soo jeedimahoogii wii ka hor ayaa halka waxay nagu soo martay miisaaniyadii ahayd inay ka jawaabto baahida iyo mas'uuliyadda dalka waxba si aad uga noqon maayo sidii saxiifkii axmed uur guruujo uu sheegay laakiin ilaahay baa yidhi atamuruuna annaasa bilbirri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun buu ilaahay yidhi waxa weeye tansuna waxa weeye inaynu golaha xukuumadda dee waxaan ku canaanto oo badanba maanta garan maayo dee golihii la doonayo inuu waajibaadkiisa guto weeye golahani waxaan doonayaa guddoomiye waad mahadsan tahay inaad kulankan oo kale aad qabato in loo baahayo dadkeenna waxaad uga qurux badan inaynu lacagta sharciga ay xaqa u leeyihiin in loo doono inaynu dp wall ka codsano inaynu lacag nagu deeq walaalo waxaa ka fiican inuu golahani doono 500 faa'iidada ahaa ee meel ay ku qoran yihiin iyo cid qaadata ilaa maanta aan la aqoonin si abaaraha loogu kabo waxaan doonayaa lacagta madaarada airportka ka soo baxday securitiga baakinka maaragtay jaajiska diyaaradaha laga qaaday hal dhalinka ee dhowr iyo 10 million inuu golahani ummadda raadan uu doono ayaan doonayaayo lacagtaa lagu kabo abaaraha waxaan doonayaa lacagta dadka ajaanibta laga qaaday aan warbixinteedii miisaaniyadda ku xusay ee adag ee meel ay ku dhacday inaan qoonin in dadka danyarta haraad ku diliyo loo doono walaalayaal baan doonayaa mudanayaal intaa markaa ka imaado waxaan soo maray beri dhowey toole gobollada bari safar baan ku tagnay waxa weeye nin walba ceesaantii ceel geysay dalkii nama wadayso waxa waa doonayaa gobollada bari markii ugu horreysay baan tegay taariikhda waxa aad qalbigayga u gubaysay oo aan in badanba tabayay inaan helo fursadan oo kale waxaa soo arkay dad ay ka muuqato dushooda iyo duunyadooda iyo deegaankooda ay biyalaani ka muuqato oo haraadu ka muuqdo waxaa soo arkay dad habeen iyo maalin warwar geliyey oo mar kasta oo aan xusuusto aan bal cidhibtooda halkay noqon doontaa arswiidiyo 10 sannadood ee soo socda haddaan qorto qaran oo biyo loogu raadinayo dadka aan la helin waxay noqon doonaan wax dhintay iyo wax xeryaha i d b s ka ku jir bay noqonayaan calaamadahaygiina maanta ka muuqdaan tusaalean bixinaya markaan halka ka baxday imikaan joognad galbeed u baxdo magaaliyo tuulo intaan garaadaystay jirtay uunbaa jirtay waxaa laga gartaa dadka inay barakaca ku socda waxaa laga gartaa magaalooyinka cusub ee samaysmayaa laga gartaa nin baanu ku kulanay waddada ceerigaaba wuxuu yidhi sanad baan ka maqnaa 7 tuulaa samaysmay oo i d b s annagu berigii hore marka galbeedka la yidhaahdo burco 50 kun baa dul degan ceerigaaba intaasa dul degan waa qoladii berigi tolomayska qorqortay beer odhanayay moogtay laakiin bilxaqiiqatan waxaan ogaaday dadkaasi inay dad jira yihiin oo dee halkaa ku dhibaatay waxaa keenayna waa biyalaan waxaa intaa u dheer qofka galbeedka tuu galbeedku uu ka biyo fiican yahay bariga uu ka biyo fiican yahay inta soo raacday marka daruur yar la helo nin calaf qota iyo nin garow yar qota ayaa la sameeyaayo 4 sac iyo 4 neef waa isa calaf yarna waa u heli karaa inta ay dee haddii ilaahay roobkiisa la soo gaadho dadkaasi waxna ma beertaan waxaa doonayaa qorshihii qaranka ee 3aad ayaa mudane guddoomiyey halkan wasiirka qorshaynta golaha inuu hor yimaado diiday halka ku karkarinaya miisaaniyad sanad shaqaynaysa 1 year only ayaa golahan la horkeeno inuu ka doodayna ama aynu durduro ku ansixino ama aynu sayno doono usii dayno waxaan ka codsanaya golaweynaha ka codsanaya halkaa tabaysaan war maalin walba qarankani noqon maayo qarankii gurmadka
qarankii gargaarka qarankii maalintay dad dhintaan urordi lahama waa inaynu mustaqbalka ka fikirno wax sustainable oo waarayna ka fikirno waxa doonayaa qorshaha qaranka in golaha loo keeno oo aynu ka gudubno waajibkeena oo aynu ku xusno gobolada bariga haraadka loogu dhimanayo inuu shaqada sanadooda soo socda u biyasiyo ayaan doonayaa shaqada sanadooda soo socda u biyasiyo oo dibda boqof raad inuu kaga dhiman baan doonayaa waxa doonayaa gudoomiye waxaan doonayaa intaynu loo dawarayo dad in lacagta macaash macaashka kambaniyada ku baaqatay la keeno laga qaado oo shirkadaha laga soo qaado dadka abaaraysan loo geeyo mudane gudoomiye waxaan doonayaa in gobolada bari qorshaha beeraha iyo xanaanada xoolaha xafiis baanu ku soo aragnay warbixinteedaanu ku xusnay xanaanada xoolaha wasaaraddu aada ugu faani jirto bacriminta iyo naaxinta iyo tijaabinta xoolaha macal albaab male hal qolo ma dhex yaallo waxaanu soo aragnay cusbitaaladii gobolada bari baanu soo marnay hal cusbitaal loo shaqaynaya ma jiro magaalada dhan ceerigaabo la yidhaahdo mudane gudoomiye nin dhakhtar cabdishakuur la yidhaahdo jaamacaddaanu cabuud ku jiray markaana jaamacadda ku jiray ayaa dhakhtar u ahaa ninkii wax xanuunsadaa la yidhi cid kale oo dhakhtarna magaalada ma jirtaana lagu yidhi yaa layta qowmi yaclamuun maanaan ilaahayna weydiinaynin dhakhtarkii waxaanu soo aragnay maxaa la yidhahdaa magaaladii og laba sannadood buu dhisan yahay irbadi ma dhex taallo lama furin dabeylaha dhaskaa intaa buuxsamay miisaaniyad baan ku sii daynay caafimaadka miisaaniyaddeediyaa ka daba tagno golahana waajibkiisaa gudub waxaan doonayaa an kusoo gebagabeynayaa mudane gudoomiye ka hortaga ayaa ka wanaagsan kadaba daaweynta ka wanaagsan waxa weeyaan golahani golihii naga horreeyay sidan oo kolunba abaar sanad ka hore uga qaylinayay waarma sidaas aynu ummaddeedu ku jiri karaysaa kuma jiri karayso gudoomiye idin macnaana inay mudanayaan laakiin waxaan doonayaa inaan idhihiina kusoo jeediyo ayaan doonayaa waxa weeyaan guddiga abaaraha aada baa shantii sannadood iyo lixdii sannadood ayna dhaafay loo hadalhayaayo calaamad su-aal u saaranta waxaynu iska aaminaa hebelgar buu leeyahay hebel tukaan buu leeyahay hebel bakhaar buu leeyahay adduunyada waxaa layskuma aamino in allaha laa yanduru ajsaamikum walaa suwarikum walaakin allaha yanduru maa fii quluubikum qofna qalbigii ilaahay qalbiga dad ku eega haddaad qof shaarcad buu maxamed ay usiitay haddaad ku aaminto oona layskiga daba tegayn oon xisaabtaasi abraac lahayn oo dadku wixii loo dhiibay aan la garanayn sidee ku aamini karaano magar baan aaminaa iyo hebel tukaan buu leeyaan aamina ma aamini karo xisaab bay naga doonaysaa lacagtaas inaan ka daba tegno taymika loo dhiibaya saduuqaha lagu shubo mudanayaashu leeyihiinna laguma shubi karo ilaa tii hore la hubiyo waxaan doonayaa in oon kaga kusoo gabagabaynayaa mudane gudoomiye oo ambiye kama dhibcaana oo u baahan inaynu goobocda taabanno waxa weeye dalka lacagta biyaha lagu bixiyo wasaaradda biyaha maxaa la isugu dilayaa mashaariic bee baa martay mashaariicdaas iminka maalintii dhaweytoole waxaa hubaala qalabka biyaha lagu eego ee biyaha sheegay wasaaradda u yaalay miisaaniyaddii maalintii dhawdana sixinna waxa ku jirtay soo iibinta qalabka biyaha cabira imise qalab baa loo baahan yahay imise qalab baa loo baahan yahay mas-uuliyiinta wasaaradda afkoogan ka aynaa qalabkii wuu yaallaa laakiin ciddii ku shaqaynaysa lama hayo haddana qalab cusub baana siinay dadka riigag baa la qaadaayoo rag deegaanka qaata gobollada barigaa la geeyaa waryaa nimankiina bariga laga soo doortay iyo dadkaa loo naxo biyihii ninbaa intuu meel riigsaa utu u mudmudo uunbuu habeen madow soo guuraya cid ka daba tegaysaana ma jirto meelan riig lagu guudin saaxiibkii axmed nuug ruujeen badan buu keligii ka hadlay deegaanka deegaanka maanta waa u raacinayaa mudanaha deegaanka uu ka hadlay candha dhexe axmed waad ku raacnay oo ilaa 2009 baanu gaadhnay waa dhulbeereed aada u wanaagsan in ceelal riigaga loo qodo dadkaasi wax la soo baxaana axmedow ilaahay baan uga rajaynayaa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane gudoomiye waaweynahana waan soo dhaqayaa maxaa aad u mahadsan yahay sacabkaan joojina xuseen aadan